musharax siciid cabdisamed siciid culay oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee hargeysa ayaa maanta toddoba booyadood oo biyaa u diray qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka maroodi jeex oo si weyn looga cabanayay biyo la'aan soo food saartay deegaanadaasi. Deegaanada oo musharaxu biyaha u diray oo ah toddoba deegaan ayaa kala ah meygaagta, toon, xadhig xadhig, masaajidka sharmaarke, maydhiyaal iyo garaabido. waxaana uga horeyntii halkaasi ka hadlay musharax siciid cabdisamed siciid culay oo ka warbixiyey booyadahan iyo deegaanada uu dirayo. maanta halka waxaa taagan toddoba booyadood oo kala tegaya toddoba tuule oo ku yaalla agagaarka magaalada hargeysa oo ah tuulayaashii ay ka dhaceen biyola'aantu. tuulooyinkaasoo kale ah toon, masaajidka, garaabido, maydiyaal, sharmaarke, meygaagta iyo xadhig xadhig. tuulooyinkaasi marka la eego xagga ka hooseysa xadka waxaa ka dhacay biyola'aan aad iyo aad u xaddaafa. marka ay dhibaatadu timaado waxaa muhiima inaad dadkaaga la qaybsato. marka waxa aan ugu baaqayaa dhammaan musharaxiinta kale ee ka sharaxan gobolka maroodi jeex iyo caasimadda hargeysaba ama ha ahaada musharax golo deegaan ama ha ahaada musharax golo baarlamaan in ay xilligan waa xilligii dadka dhibta lala qaybsanayay oo ay dadkooda dhibta la qaybsanayeen. waayo dadka aynu maanta biyaha u wadno waa dadka caanaha iyo subagga inoo keena marka barwaaqada lagu jiro ee aynu inaguna ku moodno dhibaatada subag la'aanta iyo hilib la'aanta. kolkaa waxaan ilaahay ka baryayaa in ilaahay raxmaadka inoo shubo si aynu innaga iyo iyaguba aynu u qabowno insha allah biidhnillaahi kariim, iyagana roob degdegaya innagabana ina siiyo. dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a odayaasha deegaanka oo isagu musharaxa kala wareegay booyadahani isla markaasina deegaanadaasi gaadhsiin doona. toddobada booyadood ilaahay baa lagu mahadiyaa waxa bixiyey siciid cabdisamed. toddobada booyadood waxay kala tageen musharaxa siciid cabdisamed ayaa bixiyey kharashkooda iyo lacagtooda. waxay kala tegayaan meygaagta, garaabiidada, xadhig xadhig, sharmaarke, maadiyaal, toon iyo masaajidka. ilaahay baa lagu mahadiyaa iyo musharax iyaga. mahadda ilaahay baa iskale. biyola'aanta iyo xaaladaha waddanka ka jira ayuu og yahay musharaxaasi. waa muwaadil, waa waddankiisii. waxaan leeyahay dadkaa biyaha loo geynayeena dee musharaxaasi ciduu musharaxa yahay dee waa idinka. haddii ay ka sii dartana idinka tegi maayo, mar walba saasuun buu idinla dul taagnaanayaa. wixii kale ee aad ka mudataana sidaasi leeg weeye waa ogaanaysaan. xaglo rag way isu daacaan, maalintiinana waa idin soo maraysaan. maalintaasunbaa idinkuna iska ilaalinaysaan. musharaxiintuna dawa idinkala suntanaanaysaa sida isnaanaa loo kala lahaa iyo sida loo kala xilkasaysan yahay ee lagu kala dhuganugul yahay deegaanka yaalla hargeysa akabaabigeeda, berigeeda iyo koonfurteedaba. haddii aan ahay cabdirisaaq maxamed cali anuu ii wakiishay siciid cabdisamed musharaxaasi anuu ii wakiishay toddobadaa booyadood inaan gaadhsiiyo, waanan gaadhsiinayaa. si sharaf badanna waan u gaadhsiinayaa. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Real, Hargeysa.